kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystaya ku soo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaar ah kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeeni toddobaadkan waxaa noogu martayaa cali maxamed nuur waa agaasimaha maaraynta khatarta iyo masiibooyinka dowladda hoose ee magaalada hargeysa waxaanu jecel lahay bal guud ahaan inuu marka hore unooga waramo howlaha ay qabtaan iyaku amase ay u xil saaran yihiin bismillahi raxmaan raxiim mahadsanid warye horta waxaan u xil saarannahay xafiis ahaan waa maaraynta khataraha iyo masiibooyinka soo waajaha caasimadaha ama magaalooyinka hadday tahay mid soo noqnoqota mid joogta oo ah oo aynu la noollahay oo se dabka o kale ka mid yihiin iyo mid maarata inagu cusubo marmar timaado oo natural ama duufaanta iyo dabeelaha iyo isbeddelka cimiladu ay keenaan marka in guud ahaan inaanu soo warino soo koobno caasimadda meel kastoo khatar ka jirto inaan soo liisgarayno keenno si khatartaa jirta loo daboolo oo loo maalgeliyo tusaale ahaan haddaan kuu sheego matalan roob baa daay roobkii meel wada ahayd buu gooyo ka dhigay doox ama meel aan marka hore deegaan bannaan ahayd buu doox ka dhigay in aanu soo warno oonu idhahno hal la daboolo oo maaratay deegaankeyga si loogu soo celin karo ama waddadaas si loo hagaajiyo dooxa weyn waxaa jirta meeloo ka soo fatihi karo kale inaan ka sii wacyigelin ka samayno oo bulshada aan usii sheegno khatarta meelaha ka jiraan si dowladda hoose ay u daboosho haddii roob soo socdaa uu jiro saadaashiisa dee maanta faysal waxaad ogtay adduunka in la gaaray saa ina dee dayax gacmeed iyo satellite maarata jiraan oo roobka bishan soo socda ama bisha dambada aya histrigiisii in ay hayaan saadaashiisiina hayaan hulleyn qiyaas ku digi karaa waa taa marka hadda ilaah unba waxog laakiin waa aqoontu ilaahayn sii la gaaray waa saadaasha qeybo ka mid inaan saadaasha oo kale usii sheegno wa hagaag waxaa jirta in matalan balliyada balligaana a xidheen balliga daamina kadib markay a khatarta aragteen in dadkii la raray haddaba dadkaasi sidee loo maareeyey yaase gacalid ka siiyey dadka markii dhowr jeer ay dad ku dhinteen tiraba sannado soo noqnoqotay madaxweynuhuna uu amar ka soo saaray maayarkuna uu amar ka soo saaray in lasoo diiwaangeliyo oo la tirakoobo oo hawsha la galo kadib ayaanu dadkii dhaamka daami hareerihiisa deganaa boqolkii qoys ee ugu dhowaa hareerihiisaan soo diiwaangelin soo tirakoobnay kadib waxay noqotay in la raro oo meeshii loo rari lahaa loo soo sahamiyo dabeeto waxaanu annagu halkaa taagan oo kharashkii iyo arrintii ka warwarayna ayaa waxaanu samaynay in aanu u qeyldhaan tagno adduunyada marka waxaanu ku tartannay mashaariic ay bixiyaan golaha isku socodka maayarada adduunka dabeeto tii baanu ku tartannay oo mashruuc caalami ahaa oo dadka isbeddelka cimiladu ay saamayso ah tii baanu markaa ku guulaysanay tartan lacag $200,000 oo ururkaas uu ku tartansiinayay caasimadaha afrika oo dhan tii dabeeto waxaanu ka mid noqonay shan keliya laga rabay shantii ku guulaystay mid ka mid ah ayaanu ku noqonay mashruucaasoo noqday iyo tartankaasoo noqday mid caalami ah oo dee adduunkii oo dhan ka yaabiyey dalaan la aqoonsanayn caasimada adduunka intaasoo sannado soo jiray oo dhisan oo shaqaynayay oo khibrad iyo waaye arrimo leh in caasimad dee maaragtay aan la aqoonsanayn oo wakhti qaadan ay maaragtay ay ku tartanto oo ay weliba ku guulaysay guul ka soo hoyso kaasaa markaa naga caawiyey ururka golaha isku socota maayarada adduunka waa hagaag markaa sideeba u maarayseen bal hadda dadkii halkaasi la dejiyey sidee u maarayseen horta walaal markii rarkii baanu bilownay markii qorshihi lacagteenu ku guulaysanay ee lacagtii noo timid ayaa waxaanu ku guulaysanay inaan rarno oon dhaamka daami dadkii deganaa boqol qoys u rarno ka rarno oon u rarno meel aan magaalada ka fogeyn maadaama dadkan ahayn dad magaalada gudaheega degan oo dhaamka daami yahay dad hargeysa gudaheegii meel aan ka fogeyn baan u rarnay oo u dhow oo xaafadda hodan hilis iyo waddada $200 u dhexaysa oo dhul aada u fiicana oo qiimo leh marka halkaasaanu dejinay dadkii boqol qoys ahaa ilaa hadda maxaa u qabateen dadka waxaanu qabannay arrimo badan waxaanu ugu horeynba xoogga saaray dadkaasi muddo 8 bilooda inaanu gacanta ku hayno oo maalintii mashruucu dadka la raray maalintii kow ay ahayd bishii 8-daad ee sanadkii 2019 ilaa bishan 1-aad ee sanadkii maanta ku jirna gacanta lagu hayna muddo 8 bilooda dadkan waxaa la siinayaa
oo hay'ad mashruuc ugu jiray bil walba $100 bal siinistay dablood waxa la siinayaa hadii ilaahay ku roon yahay wax dhaqaalahoogi soo celiya maadaama meeshii ay degreen laga reemeel cusub la galiyay meel ay degan yihiin oo ay leeyihiin horta in dhul ay leeyihiin la siiyo dhul iyagu iska leeyihiin in la siiyo kow in la siiyo lacag ay ku shaqeystaan dumarku in la siiyo in loo iibiyo mootooyin tan dhugdhugleydan maaratay biyaha qaadee dameer nasiiha imika la yidhaha dameer qadiya maahay dameer nasiiha la yidhaahdaa oo maanta kadib magacayn la qaato dameer nasiiye taasoo ku shaqaysan doonaan iyo maxaa lagu yidhahdaa oo 10 xaba iyo 20 xaba oo maxaa lagu yidhaahdaa mootooyinkan iyaguna ah mootooyinkan lagu shaqeeya ee deliveriga qaada ee dhaweeyaha ee maar dadka waxyar u qaada ee suuqa laga shaqaysto in iyaga 20 xaba 30 ayaa iyagana loo qaybin doonaa oo iyaguna say ugu shaqaystaan ayaa taana waa la siinayaa waxa kaloo iyagana la siinaya maxaa lagu yidhaahdaa dumarku lacaga gooniya ku shaqaystaan waxa loo dhisay shingado iyo guryo iska leeyihiin oo marka hore dee dad 20 sano 30 sano deganaa shingadiisi oo looxiisa soo fur markaas raad qod garan karta wada buskud iyagoo noqday baa loo soo raray waa loo dhisay waa loo dhammaystiray waxa loo dhisay waxa la wixii danta guudaha hadday tahay masaajidkii hadday tahay iskuulkii hadday tahay madrasadii hadday tahay goobii caafimaadka wixii oo dhan waa loo dhammaystiraya suuliyadii oo imika socda oo qaarkood weli ay dhiman yihiin laakiin bad imika harsan yihiin maxaa lagu yidhaahdaa intaaso dhan waa loo kofar garanayaa waxa la siiya biya la siiya oo muddo adan markay soo joogeen biya la siinayaa waxa weeyaan waxa loogu talagalay dadkan in noloshooda si ay kor usoo kacdo oo dhaqaalahoogu kor isku bedelo in loo sameeyo kor loo soo qaado dhaqaalahooga ugu hagaag bilaadanku markay meel isugu yimaadaan kolley ilaahay unbaa kafeyn kara marka si ay idinku u eegtaan ma jiraan guddiyo arrintan u saaray oo iyaka dhexdooda haa guddi baan u saarnay maalintii ugu horreysay oo duqa caasimada nagu amray inaan u sameyno guddi ay wakiil ka noqda dadkan wakiil ka noqda oo wakiilka ay ka noqdaan afkooga ku hadla baahiyooga soo gudbiya baahidooda markay soo gudbiyaanna soo gaarsiiya annaga afkoogii markaa ku hadla annaguna aanu la xidhino guddida maadaama dadkii aan la wada gaari karin oo arrintu adkaanayso si baahiyooga hoose iyo kuwa sareba ay u daboolaan una soo gudbiyaan mar walba iyo goor walba iyo saacad walba marka guddi bay leeyihiin guddidaasaa hawshooda u xil saaran oo mas-uuliyadooda qaabilsan guddigaana waxaa lagu doortay kulankii uu maayar ku-xigeenka hogaaminayay ee dheeleeryaal ka dhacay oo loogu talagalay oo dadku codkooga halkaa ku wada dhiibteen 100 qoysba ay farta u taageen ayaa hor fadhida oo hogaano ah iyaga wahagaag ee dhinaca kale waxaa cagaasimaha waxaa dhinac fadhida waxa weeye Seynab Cabdi Jaamac oo iyaduna ka mid a guddida bal haddalna waran guddi ahaan maxaa qabateen bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baan idin salaamayaa marka hore dhammaan waan salaamayaa jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ay halwadeenada ka yihiin maayirka magaalada caasimada Hargeysa Nagaasima Cali oo aada iyo aada ugood qayb qaatay rarista iyo howlaha iyaga kuna guuleystay si sharaf badan aada iyo aadna aanu leenahay ilaahay ka siiyo miisaanka xasanaadka ilaa hadda guddi ahaan bini-aadamka waad garanaysaa marka dad meel isugu yimaado ilaahay unbaa kaafiin kara ilaa hadda maxaa u qabateen dadkii baraka maasha allah alxamdulilah waa run dadkii ilaahay unbaa kaafiin kara laakiin waxaanu ku guuleysanay inaanu sida ugu wanaagsan ee ugu hawsha yar le u gallo la siiyo waxa ay kaga maarmaan halkii maxaytay ay ku jireen asxaada xumayd ee beliga dushiisa ahayd ee hawsha badan lagu haysay ee siyaab ahaan anagu hooyo ahaan markaanu nahay ubadkayagii waagii baryaba anagu taagan ubadkayga ubad lamida laga saarayo meyda hawshaasay noo galeen inoo fuliyeen annaguna waan ku xaafad ahaan waye maadaabaanu masiibo dul joognay oonu meel maalin walba meyd ilmaha iyagiyo meyda arkaynay waxaanu markiiba go-aan ku qaadanay inaanu hogaanka maxaytay dowladda iyada sharafta leh raacno guddi ahaanna aanu anaguna la shaqayno oonu dadkayaga shacabka waxu sheegno oonu ka dhaadhicino hawshana haysatay kaneecadii ubadkaygii dhimanayay biyihiina dul taagnaa hurdalaantiina haysay talo macaa wuu ku qaadi daadku oo intuu intan yar jaro u baligaba kugu dari way jireen howlo badan oo intuu dad dhan oo dukaamo haystay oo baamishta lahaa oo intuu habeenkii ay rogeen tusaale ahaan dukaamo dhigteen oo dhuxul dhigteen oo baamishta lahaayeen roob helay oo roobkii intuu halkaa ka soo galay habeenkii waxaan qoys 6 qof ka siman subaxii la waayey kabay qaataan
وابد حلي بع مشتري عربتي وتالي لوايك كباي قشرة أو أنت بنتو قاري روحي ونوكت تجي تبتي تكيا أي ونوكت تجي لكن عيا هيجي يوحي أنو هاي السنة وبلغ رح دقة إن وهاجع إن والحد ماشل اللي تشيء إن وحويان وهذا هيلس ومال إن حتى مستقبل كآدي أض إن مرك الله يقول لنا عاد جنانت لما قال دي إن مالها بقعدها هو نكسر لما أنت كمت هاي ما دام أدرك شيء إن تتكلم للجيو مثلا هل كل اللي دخل جيل لها ناسها بلا ضوكله إن سديتو عرقتها إن ما شاء الله ونصيبان لهي ونعكسن أنا نقول يلا ناي محيط الدولة تيجون نوجد هذا الشيء يدك مسؤولة أنا قاها een meel wanaagsan baan u deganahay waan ka raaxaysanay goobteena laga raray waxaanu haysanaa meel caafimaad ka wanaagsan oo hawle oo ubadkii macaadadkii macaanka qabay ee xanuunsanayay amba dhikarka qabay dib aanay dawo u qaadan sidaan u dagnay marka alxamdulillaah rabbi caalamiin ilaahay baan mahadnaqayna ee dawladdeeda sharafta badnay ee maayirko gaaminayay agaasimayaashayada dhamaan oo mahadnaqayna meel qaaliye bay nageeyeen waxaanu leenahay shukran shukran ilaahay idinka siiyo miiska xasanaadka idin saar in waxaag een agaasiba een haddii nahno een baligiyo kale maanta een a ka rarteen een bihi een wadarto silig baa lagu sameeyay bal ugu dambeyn sidee baad u aragtaa oo sidoo isku bedelay maxaa qorsheysa u haysan een horta mahadsanid waxa weeyaan baligi wad aragteen alxamdulillaah waxaan ku faraxsanahay inaad aragteen oo aragteen sidoo haa ii suumaantay waxa loogu talagalay inaan dhireyno inaan beerno in dadku ay u nasashay maadaan meesha dadkii laga qaaday inaan cid kale la siinin waa ballan weeye in la dhireeyo goob nasashay noqoto inay noqoto goob badbaadsan oo la odhan ilmo dambe oo xaafadda daami degan baa ku dhintay ama ku suuxay ama mid gaadhi ku meedhayay ama mid dhar ku meedhanayay ama mid ku dabaalnayay ilaahay baa mahadaale maayarka waan uga mahad celinaynaa lacag gaadhaysa 80,000 60,000 oo doolar baa gashay ka badan weliba ilaa maantan u socoto tan dambana shaqadan dambana hadda waxaa socda qiimeynteedii baa socota tii maaragtay lagu sameynayay qurxinta iyo dhareynta iyo dilaan skimiki oo bii in laga saaro gacanka in hareeriisi la hagaajo taasoo iyadan lacag badan qiimeynteedu ay ilaa hadda marayso taana ciddii naga caawinaysa haddii ganacsatay haddii ay dowladda tahay haddii ay hay-adaha caalamiga tahay cid kastana diyaar baan u nahay waa magac waa maalintaadii waa maalintii dadweynaha waa maalintii hargeysa waa maalin taariikhda geli doonta qofka soo kaga qayb qaata mashruuca qurxinta dhaamka daami waa maalin taariikhda geli doonta hargeysoon yeelan beer weyn oo ballaaran oo intaas oo biyihi ay leeyihiin oo 800 mitr isku wareega dadka ay ku socon doonaan saa ugu dul wareegi doonaan kii curyaankaa baaskiilka watay kii lugeynayay ka cararaya intabay sugan qofna qof aanu la hadlin oo securida meelahay ku nastaan noqon doonta haddii ilaahay ka dhigo waana goob badbaadsan cimiladii hargeysana qayb fiican bay ka qaadanaysaayo iminkaba faysal hadaa tagtaan iyo cabdow shimbiraha yimiday shimbir hargeysa joogi jiray ku arnimahaba ee ku dabaalanaya ee yimiday dhirta markaynu ka beerno waxay noqon doontaa qaybta cimilada hargeysay ka qayb qaadan doontaa iyo hawada iyo goob dalxiis ka qaadan doontaa aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa in Cali Maxamed Nuur oo agaasimaha maaraynta khatarta iyo masiibooyinka ee dowladda hoose ee magaalada hargeysa waa u mahadsan yahay kulanti waxaanu oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii kulan gaara